waxaa xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland maanta ka bilowday diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka ee u tartamaysa 6 kursi ee tirshiyadoodu ay kala yihiin 82 103 113 203 iyo 217 kuwaas oo doorashadooda la qaban doono maalinta Talaadada. dhanka kale waxaa xarunta guddiga ka socda diiwaangelinta ergada dooranaysa 6 kursi iyo tababaro la siinayo. xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxaa laga dareemayaa saxmad iyadoona ay ku soo qulqulayaan ergo iyo musharaxiin. Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane, gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, ayaa sheegay inay maanta diiwaan geliyeen 7 musharax, isagoona musharaxiinta kale ee tartamaysa ee aan isdiiwaangelin faray in ay shahaadooyinka qaataan si ay u tartamaan. waxa kale oo aan diiwaan gelinay ilaa iyo 7 musharax ayaan waxa weeye diiwaan gelinay. waxaan rajaynaynaa murashaxiinta kale oo dhimanna inay waqtiga ka faa'iideystaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaguna shahaadooyinka ay u qaataan insha Allah ta'ala. sidoo kale shaqooyinkaas ayaguna waxa garab socda waxa la diiwaan gelinayaa oo qaarkood waxa weeye tababaro qaadanayay waxa weeye ergooyinka ayaa tababaro qaadanayay. waxa kale oo la marinayay baaritaanadii amniga iyo ayaa ayaguna ay marayeen. intaas maanta waxa weeye inoo qabsantay. waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo sidoo jadwalku yahay in aan hirgelino doorashadii 6 kursi ee aan soo dhajinay insha Allah ta'ala. waxaan rabbi subhanahu wa ta'ala ka rajaynaynaa si amni iyo nabad ay ku jirto inuu Ilaahay inoogu qabto ayaan rajaynaynaa. Nuur Bashiir Cali, Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.